wax qaha wax isdila wax badu cunto wax qaxooti halka ku yimaada oo caruurtoodii xabsiga galaan laakiin hadii tanaasul uu iman lahaa maalintaas soomaaliya wax badan baa ka badbaadi lahaa ma dhicin 14 sano ka bacdi waxaa wadanka soo galay alqaacida iyo shabaab waxaase ka daba yimid oo ceersanaya amisom ma looguma imaan in la badbaadiyo waxaa loogu yimid inaysan qaacido iyo shabaab ku faafin dariska oo aysan dhibaato kale u geysan dariska iyo caalamkaba laakiin waxaan noqonay isku dan annagoo doonayna waddanka in la istaajiyo oo fursaddii aan luminay 1994-1993 aan ka faa'iidaysanno maanta waxaa nala jooga ciidamo burundees iyo ugandees oo u dhimanaya oo dhiiggooda u huraaya inay soomaaliya dib u soo celiyaan ma maqlaysaan waxaa dhinta saraakiishooda waxaa dhinta ciidamadooda waxaa dhinta korneela dhinta iyagoo ujeedadoodu tahay inay ka horeeyaan cadowgana haystaa shabaab iyo alqaacida dalka ka horeeyaan laakiin annagu inaan ka faa'iidaysanno weeye marka laga horeeyo waa inaan taagannahay annaga lugaheena ku taagannahay maaha markii laga horeeyo inaysan raadsanayna maaha waa inaan diyaarsannahay TNG markay timid madaxweynihii markaas la doortay iyo prime ministerkii khilaaf baa bilowday khilaaf hadduusan dhici lahayn TFG ma timaadeen xukunkan ma imaadeen khilaaf baa yimid waa lagu kala tagay shirweynaa loo qabta haddana shirweynihii wuxuu dhalay TFG waxay bilaabeen khilaafkoodii meeshii bay ka wadeen laisma tanaasulin waxay soo gaartay ilaa Jabuuti lasugu tago oo 275 xilli baa lagu daro 275 kale oo laga dhigo 550 si loo helo xal waxaa lagu soo doortay Sheikh Shariif khilaafkii haddana waa bilaawday waa jiitamay ilaa aan anugu imid waxaan ku soo jirnay 10 sano oo khilaaf ah dowladdii TNG-da TFG-da hadda marka fursad aan haysano adduunkii in wax nalala qabtaan la rabaa markii la yiri inkastoo aan wax qabannay oo aan shaqeynay waxaa la yiri si xal loo helo khilaafka taagan waa inuu ra-iisul wasaaruhu baxo waxaan oran karay maya bixi maayo si dhibaatada u socoto waxaan yiri anigu meeshaan xukun ma imaanin haddii anigu aan barbareemka ahay waa ka bixi karaa dhibaato ma jirto qoladiina dhexdhexaadinaysa waxay tiri haddii khilaafka uu bato annagu ma shaqayn karno ciidankeennu kama shaqayn karo soomaaliya waa inaan isaga baxno marka Mr. Maxamed adee ku jirtaa saad yeelayso haddii khilaafku socdo annagu ma joogi karno waxaan isiri marka haddii 10kii 93 inaan wax ku baranno wey iyo intii khilaaf soo jiitamay waxaan yiri marka hadday saas tahay shuruud baan idinku xirayaa marka shuruudu maxay tahay anigu dhib ma laha waa bixi karaaye xukunkay inuu joogo weeye dhib ma laha anigu xukun uma iman wixii aan qaban karnay qabannay
laakiin inay wixii socdaan yaa la doonayaa waa in kubadda cagta waa fiirsataan soo maaha kabtanka haddii u dhaawacmo kabtan kalaa soo baxa soo maaha duwa hadduu ka cayaaraa noobaha noobuu ka cayaaraa soo maaha aniga marka waa dhaawacmay kabtan kalaa yimid oo hawsha horu wadi kara cayaartooydii tiimkii waa sidiisii waay maya kabtankii waa la ansixiyey horta ma insha allah waa u mahadcelinaynaa xildhibaanada sharafta leh laakiin hawsha ma dhammaystirnaa waa tiimkii inuu soo noqdo waay tiimka markuu soo noqdo markaasaan waxaan leenahay hawshu waa soconaysaa halganku waa soconayaa taageeradana waa laba jibaarmaysaa soo maaha ballanta laga qaada taasay ahayd waana sugaynaa hadda in tiimkii lagu magacaabi jiray xukuumadda tayo inay soo noqoto annagana aan taageerno soo maaha dowlad fiican weeye markaan taageerno waxay dhalaysaa dowlad kasii fiican laakiin haddii aan la taageerin waxa imaan kara dowlad xun dowlad xun ma doonayno soo maaha waa daalnay dadkeen waa dhibaatoodeen waa sabarnay enough is enough xukunkan waa inaan taageerno waa inay shaqeeyaan jid fiican yaan falnay oo cusub oo ah kow jidkan furnay wuxuu yahay laba arrin in xukuumaddu ay noqoto xukuumad hunsheeg ah haya xukuumad hunsheeg ah iyo xukuumad aamin ah oo wixii loo dhiiba sidii loogu dhiibay dadka ugu qaybinaysa mi garateen waa xukuumaddii aan bilownay waxaan rajaynayaa inay xukuumadda saas ku socoto Soomaali ha noolaato aan guulaysanno insha allah.